كان عندهم كرسور كعروطة وكهلا عقوبة اللي هي عروطة شرقي جمتو كوحد من كرسور كورتيسة يحيرك بذلك أدلك دمان كوحد سوجي لها إن لوك مثلا حال كان يمكن الله شقين دور الله شقين يا حال كان يمكن الله شقين يا حال كان يمكن haddii ay ka hor imanayaan xeerarkan iyo xeerarkan iyo xeerarka kale sida guuduba uga hadlaya xuquuqaha carruurta waxaa mudnaanta la isku yeelanayaa xeerkan dhanka kale haddii ay iska hor imaadaan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan iyo xeerarka kale sida gaarka uga hadlaya xuquuqaha carruurta sida xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta ee xeer labaad 2017 waxaa mudnaanta yeelanaya xeerarka gaarka ah haddii aanay iyaga laftooda ku hor imanaynin shareecada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.